خسارة وحا إلهي قرآن كأوكو شيئي خسارة حقبت وحويان وقفك آخرا مركا لتقل إلى ذهبل الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولي وحنكو قد جرا محاضرين كني مؤتمر كي طبنات عينو وسعدي أصلا محاضرتيسي شناد بان هدا ان مارتانو سوا فريساني محاضرو ينكا او نوغو سعوديسي دلندوري اي نوغو ودين علوم دينو انقونا ان كعبيني دردركا علمي اي مارتي محوها اي نوسو جيدينيين مركا هلكن ادى وحا نوفا ليا شيخ مصطفى حاج اسماعيل او نوسو جيدين دونا ان شاء الله تعالى محاضرتي كساب سني تاريخ دي تاتاركا قيب تيدي الشنات إن شاء الله تعالى تاسعون كفا إلي سنينون وقفا إلي سنينون إن محوها أن كو عبرة قاضنون وحيابه أمده هرا كي يمد أننا عبرة قاضة شعينو تايا فخصوص القصص ورب الله سبحانه وتعالى أقصو قصة دا سيمركا مارتو حالقا يا بينا كو عبرة قاتان دادكيا فليتفضل الشيخ مشكورا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن وحن هرو قصورنا قصة دير و tataarka nimanka la yidhaahdo ama mongolianiska ku magac dheera iyo dagaalkii ballaadhnaa ee ay dunida ku soo qaadeen siiba dadka muslimiinta ama caalamul islaami afar darisoo hore waxaan kaga warannay laba ahaan dowladdii addawla alkhawarizmiya ee bariga muslimiinta ka telin jirtay iyo siday cagta u soo mariyeen laba darisoo kalena waxaan kaga warannay الدولة العباسية وخلافة إسلامية هيد مركز الدنيا كتلين سيئة سيئة ودعضي وحين قدام بيسي يقو عاصمة دي دنيا مسلمين تقعان تقول لغي مقالة بغداد اللي دا دو مسلم كلو قتلين ايي داد كبادنا ومسلمين تكمدنا قوستو اي قاردين وقاتين قيامه بعد عدونه مركز بغداد دقال كيدي لماضي aynu tilmaamnay inuu afartan casho markii dadka la leynayay kadib uu amar bixiyey magaaladii markii ay dadkii meydkii iyo wixii qudhmeen jawigii isbedelay waba xanuuna ka dilaacin inuu ciidamadiisa kala baxo waxaa bilaabmay siyaasaddii caalamka ee waagaa in mar labaad haddana dib loo fakaro
هدي أنا إجنا عالم الإسلام هي وقت قصد ويكا لقى بلاب بغداد إلى يشين الدع الكيس لقى قاعد يو أنت كرد حله تطرب عن تكوهية لقى بلاب كوريا إلى يه بولندا يوروب لقى سو قاعد ينا تطرب عن تكوهية دوني دا قطعة دا انتهى لك مركا وحكت لنا يا دولة دي منغوليا نسكا هيدا تطار كاهي حق مسلمين تمر كان يجنو قلبات كحيجي ووقت ينا الدولة الموحدين أي دميسي أي سيسعتي والدولة الموحدين مركاسي ينا وصابر برتي وأندلس قيبك مدا مركا دبو حول وريجي الدولة دي الراية قالا دي كتشري حقا ندنك مسلمين تاوالاق سعيديدي او سعود دميسة waxaa haray oo qori markaa waxa weeyaan qaybtii uu ka dhintay Salahuddin al-Ayyubi ama dawlad al-Ayyubiyya dawladdi loorin jiray waxaanu qaanaa waqtigan Baghdad maalinta la qabsaday iyo geeridii Salahuddin waxa u dhaxeeya 6 iyo 6 sanadood mise 6 iyo 7 sanadood Salahuddin 598 hijriyad uu geeriyooday Baghdadna waxa la qabsaday 500 iyo 600 ta macnaheedu waxa weeyaan 7 iyo 6 sanadood baa u dhaxeeya geeridii Salahuddin Salahuddin sadar waa naqaano dawlad weyn oo islaamiya buu aasaasay 596 hijriyada muddo 20 sanadood ayuu xukumeeyay wuxuu mideeyay markaa caalam aad u ballaadhan oo muslimka ka mid ah dawladdaasi waxay ka talinaysay markuu dhiman doono Allaahu naxariista Salahuddin al-Ayyubi wadanka Masar la yiraahdo Falastiin Suuriya Turkiya koonfurteeda Xijaas iyo Yemen inahaas oo dhan bay markaa ka talinaysay oo gacanta ku hayay wuxuu dib u celiyay Salahuddin sayn wada ogsoonahay weeraradii ay reer Yurub ku qaadeen ama dawladii Kristanka ee Yurub dagaaladii ay ku qaadeen ayuu dib u celiyay waxaanu mar kale dib u xoreeyay Bayt al-Maqdis oo waqacta xatiin kadib 3 bilood kadib ayuu wuxuu xoreeyay Bayt al-Maqdis Salahuddin al-Ayyubi markaasii wuxuu dhintay baynu isagoo Masar iyo Sham iyo Xijaas iyo Yemen iyo Iraq qayb kamida iyo Turkiya qayb kamida iyo Liibiya iyo Nauba inahaas oo dhan isagoo ka taliya ayuu geeriyooday Kristankii markaasi soo duulayna ay ku hadheen dacal yar oo xeeba oo raacsiisan Lebanon iyo dacalladeeda si raacsiisan hase yeeshee geeridii Salahuddin al-Ayyubi Salahuddin wuxuu ahaa nin muslima oo akhlaaq fiican oo dhaqan toosan oo islaamiya leh culamana ay agtiisa taagan tahay waxaa nin mujaahida oo la yidhaahdo 20 sanadood ee uu xukumeeyay waxaan filayaa inay taariikhyahanadu sheegaan 16 sanadood inay khaymadiisu ay ka dhisnayd goob dagaal yacni qaid askari oo ciidamo hoggaamiya ayuu ahaayo aad muxannak u ah wuxuu ahaa rajul siyaasiya oo Masar intuu ra'iisul wasaare ka noqday dabeetana dawla al-cabidiyya wal-faatimiyya dawladii shiicada sheegan jirtay meesha intuu ka takhallusay dib u soo nooleeyay sunnada waxa loo yaqaan idan qaid askariya iyo qaid siyaasiya labadaba nin aab u ahaa iyo nin muslim oo taqiyo Alla ka cabsi badan markuu geeriyooday may dhicin shakhsiyad isaga la mid oo booskiisi buuxisa dhibaatooyinka duwalkii islaamiga soo qabsadayna waxaa ka mid ahaa inta badan ee cusuurtii dambe oo dhan may dhismin dawlad mu'assasaata ee waxay dhismay dawlado hadba ninka xukuma nooc uu eeg yeelo ula ekaanaya haddii nin cadiimo weyn uu soo baxana dawlad weyn noqonaysa haddii waaxid akhsunnaasi uu qabsadana burburku uu ku dambeynayo Salahuddin al-Ayyubi markuu meesha ka baxay ee geeridii u timi الدولة الأيوبية وي بربورتي تدبية تبان ويل بردالي أو كتغي غيبي بردن بي قوستي نمان كي أيساق والالة دا هايين غيبي قوستين ومراد قبالة دا كالحكومة يساق نمان مغالو قوستي سفدود وحا أدن تي الدولة الأيوبية دبا تنوحا كود عاي بربور
ay dib uga soo kaban weydo bal xad colaadii iyaga u dhaxaysay ay keensato in iyagu isu adeegsadaan masiixiyiinta oo badarka qaarkood ay kula gorgortameen dowladihii masiixiga markaa dagaalada ku soo jiray inay Baytul Maqdis u celiyaan si ay hebel kale u qabsadaan oo dib ay u dhacdayba inay qabsadaan Baytul Maqdis nimankii Kristanka. Wadciga caynka u eeg ee Al-Qaadi Al-Fadil Sheikh Lawrence jiray isagoo ka murugaysan oo nimankii uu ka tagay Salaxaddiin la hadlayaba wuxuu yidhi ama hadha al-bayt فإن الآباء منه اتفقوا فملكوا وإن الأبناء منهم اختلفوا فهلكوا وإذا غرب نجم فما الحيلة في تشريقه وإذا بدا تخريق في ثوب فما يليه إلا تمزيقه وهيهات أن يسد على قدر طريقه وقد قطر طريقه وإذا كان الله مع خصم على خصم فمن كان الله معه فمن يقدر عليه. Weedhaasi uu ku tilmaamayo reerka Kambuulayay, yani Ayyubiyintii, aabbayaashii way midoobeen buu yidhi dunida ay xukumeen, dhashiina way kala yaacday, dabeetana way halaagsameen buu leeyahay. Xidig hadduu dhaco yaa xeelad garanaya buu yidhi dib loogu soo saaro uu dib u soo iftiimi karayo maradii dilaacdaa. Waa sii googo'daa un buu leeyahay, waa kala tagtaa. Yacni wuxuu sawirayaa markii horena Salaxaddiin iyo walaaladii iyo raggii la socday ciidamadiisu dad wada socda bay ahaayeen, dabeetana carrigoo dhan bay qabsadeen. Markuu dhintay dhashiisii iyo walaaladii iyo wixii ka dambeeyeyna way isqabteen, dabeetana way halaagsameen. Wadcigoo sidaasi ah ayaa Baqdaad la qabsaday. Dabeetana calaa hadha alasaas dowladda weyn ee tataarka ee min Poland ilaa Baqdaad ilaa China ilaa Kuuriya ka talinaysa dhan bay taagantay. Dhankan kalena waxaa taagan Mosul oo madaxtooye leh, Xams oo madaxtooye leh, Xalb iyo Dimashq oo madaxtooye leh, Miya Farqiin oo madaxtooye leh, maxaan ku idhaahdaaye yacni magaalo kasta oo magaalooyinka Shaam iyo Jaziira Carabiya iyo dhulka ku faafsan oo meel walba dowlad yaroo gaari ka talinayso. Dowladda intaa leeg ee ballac intaa leeg oo la yidhaahdo Holaco mararka qaarkood waxay ku tilmaamaan muwaarikhiinta qaarkood ciidamadu gacanta ku watay 250,000 oo askari buu watay bay yidhaahdaan. Deqoladan kalena waa magaalo magaalo, intay doontaba magaalo ha leekaato, waa hal magaalo ah ka weyn baa markaasi ugu xoogga buuraa. Waa ka isku haystay Xalab iyo Dimashq oo laba magaalo haysta ayaa markaa Naasirka kaasa ugu buura. Cala hadha lasaas ayaa cid waliba awraaqdeeda siyaasiga ku tartiibsatay. Holaco Baqdaad buu ka guuray, wuxuu qabtay Hamadaan waa Peershiya Iraan, Qalcad Shaha la yidhaahdo xaggeedu qabtay, oo buxayrada la yidhaahdo Ormiya waa waqooyi galbeed ee Iraan bay ku taallaa. Meelaha meel ka mid ah qalca ku taal buu degay. Wixii uu xoolo ka soo qaatay magaalada Baqdaad iyo qusuurtii boqortooyadii Cabaasiyiinta iyo qasnadihii Baytul Maalka Muslimiinta iyo guryihii tujaarta, waayo waa magaaladii caalamka ugu dad badnayd Baqdaad marka kan, waa caasimadda dunida oo dhan ugu dad badan bay waqtiga ahayd, iyo magaaladii Baqdaad la oran jiray tujaarteedii wixeedii wixii xoolo laga soo dhacay ayuu wuxuu ku soo xareystay qalcadaasi oo meel hawo yaroo muctadila leh oo uu ciidamadiisana dejisan karaa. Wuxuu bilaabay markaa Ciraaq maadaama uu madaxdeedii hayo siduu tallaabada labaad uu bilaabi lahaa oo ah Shaam iyo dhulkaasi sidii uu qabsan lahaa, waa Syria siduu dagaalka ugu bilaabi lahaa, inuu daraaseeyo dadka muslimiinta iyo magaalooyinkaasi islaamiga niqaati dacfigooda ama meelahay godololada ku leeyihiin iyo meelahay ku xoogan yihiin. Halkaas ayay isaga arrini ka joogta. Ama wadciga kale haddaynu eegno, hal nin oo Miya Farqiin Maya Farqiin magaalada la yidhaahdo ka talin jiray waa kaamilkii labaad, Al-Kaamil Muhammad Thani Al-Ayyubi, kaamil horaa jiray Al-Kaamil Al-Ayyubi la oran jiray, kana waa kii labaad.
magaaladaasi miya farqiin ninka la yidhahdo ninka ka tala jiray miya farqiin waa magaalo iminka saliva iyo magacankaasay leedahay turkiya ku taalla waa diyaari bakr kurdidu qaybtanay ka degto turkiya waa magaalo ku taalla magaaladaasi ninkii madaxda ka ahaan jiray agagaarkeeda ayaa baqdaad intaanay dhicin wuxuu arkay caalam alislaami inuu khatar ku jiro dabeetana wuxuu u soo kicitimay ayuubiyiinta raggii ahaa ee kala googa isaguna nin ayuubiya inuu midayn karo oo isu keeni karo dabeetana wuxuu yimid magaalada dimishq oo caasimadii ugu weyneyd markaa shaama dimishq waxaa haysta annaasir annaasir yuusuf ilayuubi ninka la yidhaahdo ninkaasi u yimi dabeetana wuxuu ku yidhi inna haa'ulaa'i tatar laa tufiidu macahum mudaara walaa tanjax fiihim khidma walaysa lahum gardun ilaa fii dhahaabi alanfusi waalistilaa'i cala albilaad wa mawlaana asultaan qad badala lahum alamwaala min sana 42 ila alyowm boqorkii meesha tan haystu la hadlaya wuxuu leeyahy war tataarku niman muslaxasho yaqaana ma aha waan kuu shaqaynaya xataa lagagama nabadgala buu leeyahy dan kalo ay leeyihiin ma jira inay bini aadamka tirtiraan mooyaane iyo dhulka iyo hantida inay qaataan mooyaane u firsa buu leeyahy boqorkii dowlal cabaasiya haystay min 642 laga soo bilaabo buu leeyahy ilaa iyo hadda oo shanbo yacni 656 ilaa hadda buu leeyahy xoolun buu waday oo wuu muslaxayay uun muxuu ka faa'iide ka dhacay buu leeyahy waxba lagama helin war waxaan kugula talinayaa buu leeyahy kalaamu badruddiin ha maqlin badruddiin waa muusal kii haystay ninka muusal magaalada la yidhaha ciraaq ku taalla haysta badruddiin lu'lu ninkii la odhan jiray khaa'imiinta ugu waaweyn ka tirsanaa warkaa warkiisa ha dhagaysan buu leeyahy ergeyga aad diratay ee wasiirka kuu ah ee la yidhahda azayn alxaafidi isna warkiisa ha dhagaysan buu leeyahy waxay rabaan buu leeyahy inay kaa dhigaan khubs iyo maciish raashin la cuno inay kaa dhigtaan bay rabaan buu leeyahy taladaydu waxay tahay buu leeyahy nimankaasi tataarkay u yihiin rusul oo ay iyagay dooranayaan adiga ku dooran maayaan buu leeyahy waxaanay rabaan inay kaa saaraan un boqortooyadaada ee niyahow anigu waxaan go'aansaday inaan dagaalamo dhinto naftayda ilaahay dartii baan u bixinayaa ee ciidamada aan isku darro waa baqdaad intaan la qabsan oo baqdaad aan u hiilinoo gargaarna buu leeyahy labadeenna ciidan hadduu israacaynu baqdaad gaadhno waynu dhicin karaynaa baqdaad gacanteennay gelaysaa haddii aynu boqorka markaa sultaankii muslimiinta aynu badbaadinno hadhowna dee niman u hiiliyay boqortooyadii islaamigaa baynu noqonaynaa gacan weyn baynu helaynaa haddii aynan ku gaadhinna war waa u aargoynaynaa buu leeyahy tataarka waa celinaynaa waxaa ka muuqata ninkan kaamil alkaamil maxamed alayuubi inuu kalsooni ku qabo ciidamada muslimiinta isaga haysta iyo kuwan shaam jooga haddii laysku daro inay difaaci karaan tataarka waxaa kaloo uu arkayaa difaacu inuu baqdaad ka bilaabmay inaan loogu imanin miya faarqiin iyo dimishiq inaan loogu imanin ee xagga hore inuu dagaalka ka galaan ama naasir isagu sidaa ulama muuqato naasir wuxuu arkayaa arrinta arrin ka gedisan halkuu ninkani ka arkaya baqdaad hadday dunto inayna dumayaan naasir sidaa ugama muuqato naasir wuxuu isku dayay inuu ciidamadiisa oo nimankii madaxda ahaa soo ururiyo oo war weydiiyo war ninkaasi intaanu inoo imin miska celinaa mise waa la shiraa waxaa laga baqayaaba xataa in lala shiro ciidamadiisa intii badnayd waxay isku raaceen inay la shiraan laakiin kuwii uu ka digayay qaar ka mid a azayn alxaafidi iyo saalix nuuraddiin iyo ashraf ibnu lmansuur kii saaxibu xums ka taliya iyo xumus kuwaasi waxay u arkayaan inaan ninkaa lala shirin wargaalka weyne hadduu maqlo ninkaas aynu la kulannay inagu inagu durdurinaya bay leeyihin haynoo soo dhoweynin isagana meesha waxaa jira
حزبي هوس أو تتارك الله شقية تتارك وقتها كان والدولة العالمية الكبرى والقطب الوحيد والدولة الدكالية يدوني ده وقتها كتالسة سيدا ما أنت الدولة ده هو وين يدوني ده كتالية أي أوليين أحزابية أفكار وضنضة يرير كفرا أو فكرة ده دهير قلينيسة أو وحي يكسوبها كشقين يقابك أهين بي وقتها كان أهيد دولة دي وين يدت تتارك مركا waxay leedahay rag badan oo afkaartayda soo dhaweynayo le nimanka halay soo dhiibo waxba leena yeeli maayo aan la dhaqanno saaxiib la noqono halka aan kala wadno dad badan oo leeba meesha jira arintii may dhicin ninkii loodan jiray malika naasir wuu aqbalay inuu ninkan soo dhaweeyo inay wada hadlaan laakiin wada hadalkiisii sidii uma muuqanin ee waxaa buu yidhi niyo waxaanad sheegaysaa wax soconaya maaha nimankan tataarka aniga weli waaba isku yara fiicannahay adiga cid kuu shafeecda aan diro oo holaka u tagta oo kaala hadasho adigana inaan waxba lagu yeelin deaan sidaa yeella buu yidhi dagaalkan iyo baabkan aad sheegaysaan aan iska dayno kaamilkii wuxuu ku yidhi جئتك في أمر ديني وتعوضني عنه بأمر دنوي أمر ديني أيام كولئي مبولي أدنى بدل كذا واحد يقور رميسا الدنيا سيدي الله للهابد يقور رميسا مركو أركينا أنو أقبالي بيولي هذا ما يسكنه هديو تتاركو كسود دونتو مركاس أن عيدا مكوسو ديريا كعاويو وحكاد عييه warko halka maraya ayaba baqdaad duntay yani waxan raba inta inaan hoolaka iyo socodkiisa ka waraman inaynu fahamno wadciga halkuu marayay iyo siduu eka qoladana wada hadalka wada oo ninna u leeyahay waraan jihaa tagna ninna u leeyahay aan ka muslixo oo aan ku soo shafeeca qaado ayaaba waxaa yimi khabarka odhanaya baqdaad in la qabsaday dee ninkii awalba lahaa aan ku shafeeca qaada hadduu maqlo baqdaad ba waa la qabsaday warkii muxuu noqonaya waa warcad kaamil wuxuu go'aansaday inuu noqdo se u dagaalamo kooxdana uu iskaga tago noqo markuu is yidhi baa waxaa la kulmay sheekhii la odhan jiray ibnu shadaad ibnu shadaad baa wuxuu ku yidhi الكامل الأيوبي يبوح كل أيه إن أد ملك ناصر أتماده هرت واضع صيب طيب ولي فكرة ده فكرة حن ما يحي لكن نقش هذا فكرة صح ما هبولي ومحان يلا ورناصر يوسف هرو داف بوليو مصر قبو يعني من كم مالك تها مصر دولة عصبة قبل أبنتي الدولة الأيوبية وايد ماتي دولة ممالك اللي ده دامر كاكا صواب العبانتي ضاف بوده كانوا الدولة داسي وقدب كامل باوحوده وحن كبقي ناصر قلبي سي بقشدي سوانا عالقل الله مركا هدان حقا وصي تلابي نساقو بطاقال كنوقو قادابان كعبصر يا بولي سيدا اوغيت مصر نوم قدب كربولي ابن الشداد باوحوده هدابين تدمية فارقين كن نقطه kana adlaaday uu baqaya caruurtaada iyo reerkii wuxuu dhan inta soo kaxaysay isaga dulkeed oo dhawr waa kuwan waxay igiyo dhamiyo waa kula dhimanaya magaaladiina madax u yeel laakiin taasna muu qaadanin waayo wuxuu arkayaa ninkan inaanu ahayn nin marnaba u soo jeeda dagaal marka qadiyadu markay halka maraysay كامل وحكو النقضي مقالة ديسي هولاكو إيا عيدة مديسينا كوحي يرو إلى لسا أما وحقا عيدة نو بغداد كقدل تقي لكن عيدة مدى انتي بدنيد إيران وغوي قدو لكع وحب الابمي دولة دي هي ريراية إسلامي قها إيا رقي كتلين إيا مدح ذاهي وفودين إيا صوت الدران أما يقو يمادان iyagoo madaxweynaha cusub guusha uu gaadhay ku tahniyadeenaya
حالة تهنيديني هل مليون أو مسلم أو بغداد لغو حاقي يا عاصم الخلافة الإسلامية وترترنطي تهنيدي إذا يصعدان مركاه وحالة تهنيديني محي هولاكو هولاكو وننكاسي قالكا عيدان كيسا وحو صوكا حيستي ساقو سيديا دي سدون جيرا وحانو كل انتي قبي قبي سيديا دي فرتان جير ميلاسان فلايا هو يدي كريستان نسطوري يبا يهيت حاس كيسونا وكريستانا دي يدونا حاس كان هدى أبيه بكر دحلي أبيه باقا بيشري أبيه مركض انتو سنة دي بقور سدي هو لكو إن مذهب كيس الديني جنا ومذهب كار روحاني جا يا أرواح ضي الشياطين تيبلي باس كاسين لعابده وهل مليون مسلمة دي جودة كفر حشي مقالة قرى ما أها أنتو دت سؤال يا وحن كور رمى يا وامحي وبغداد كليا للي من 800,000 إلى مليون أيال جارسينيا دتك قارنا ويكبض يا المؤرخين تقاركود أي وفود عالم الإسلام كسر عطي صوص عطا إيه قربة إني تهنية ديان وحايمي أمير كي هايستي مقالة موصل ليدا هذا كو تال العراق وبدر الدين لؤلؤ وننكي ولها الكامل وار بدر الدين وركي سهده يسني أي أوه الرأي صوص عطا oo kaalmaynayo tahniyadeenaya waxa yimi منطقه الاناضول ama turkiya qayb ka mid ah siiba wasta turkiya turkiya bartamaheeda labadiinina ka talinaya dawladda salaajiga islaamiga ka soo haray ka kalsa thani iyo qalj arslan rabi' labada saayimi oo yana hoola ku tahniyadeenaya sida uu galay علماء دي مسلمين تيا بغركي مسلمين تيا وحابا مركي لبيرين يسيدي وقورعي وحكا لو يمي الأشرف الأيوبي ننسنا أيوبيين تي كمي ده وها استمقال دان حمص اللي ده هذا دقال دوك السعودان وحكا لو يمي وإساق وفد قار صادري الناصر يوسف وآه أمير حلب ودمشق وحاوو روما واه صلاح الدين الأيوبي صلاح الدين الأيوبي كو أو قوي إن كيسيبو صادر أو هدية دو سوديبي أو لي بوغادي مسلمين تأسيل لشبي أو ولي بدنا كلنا وصادر dadkii muslimiinta madaxda ka ahaa Iraq waqooyigeeda iyo Sham iyo Turkiya iyo mantaqada inta leeg waxay yimaadeen iyagoo holako ku tahniyadeenaya jabkii uu muslimiinta jabiyay ama holako dhankiisa haddeen ku noqono waxay yidhaahdaan laba mushkiladood ba markaa isaga hortaalay mid waxa weeyaan nin uu arkayo inuu isagu mucaahadaadkii wax kanaanu raacsisnayn oo luqada casriga lagu hadlay inoo dhan karno irhaabi buu ku sifeeyay inuu yahay oo isagu u baahan muslimka dhabta ee samaaxada iyo nabadgelyada ka waramaan ahayn muslimka xaq jirka ah waa al-kamil muhammad al-ayubi miya farqiin magaaladiisii loo dhan jiray miya farqiin مشكلة دا نين كاينو ميلكو هبصادا تاسوا دان وما يفارقين مغالا دان ليدا دو إيا الكامل محمد الأيوبي وينو ميلكو هبصادا مغالا دا تاني ما يفارقين تلقو شيئا ايو واردولكي عمر بن الخطاب فرطي عهد الصحابة سيداد يتبنكي هجرية دا أي مسلمين تماشا تنفرتين وحانكو تعلابا انو دي بحيرة دوان ليده هذا أي كوتا لدين عيدة قلبات وشرق تركيا وتركيا قدنكي سبريبه كوتا الله نيكان كامل محمد ليده هذا مركز تركيا قبريجيسة منطقة داسي سيبا منطقة الجزيرة لو يغانو جزيرة دوال لبدا وبي
الدجال هي فراد انت ودا حيسه ان هاسبك تليني او وقوي غا عراق او قلبيت كخيغا ايو شمال شرق سوريا يا ديار بكر انكو باغان ان هويان انتو كتليان ككاني تاسوا مشكله دكوات ومقالة داس يوحي لغي يليو إياني كاسي مشكلة دلباد بحي دادا هو مشكلة تافي هو بغردان يوحانو ييمي نوالي بوحو الربا ماشي وهيستي إنو دايو وغا وكيل نغضوون دولة دوين ونصاحب اللي نغضو وكيل كال نغضو أو ميلا هاسي كتاليو هولاكو وانين ذكيا وحاوو فير صديقة ديادان سيدو امامو لكاري لها كو نيكن لو تاقلا ايه دقال كدون ايه وحوقو عن صديقين ودره رسول ارقي ارقي اقار كا الدولة دوين كصعدين لو ادره ارقي اقار كا هي وحو سيداور شيغ ايه فكرة دان طايش كاما فكرة دان من تدنما داينو كان نغضه oo dadkii kala dhamibo waa kuwa tahniyadeen iyo is soo dhiibay isaguna inuu is dhiib kano aqbalo ergeyga loo doortay waa ergey gaar ah oo afka carabeed ku hadla laakiin masiixiya waa wadaad carabeed oo qisiisa oo yaquub la yiraahdo ninka kani dhowr shay baa uu loo doortay kowa nin af carabi ku hadlayo ay isfahmi karayaan al-kamil al-ayubi oo waxa laga rabo u sheegi kara isla markaana de harbi nafsiga samayn karo sheegi kara tatarka iyo xoogooda iyo intay leegiyeen iyo waxay dad soo laayeen iyo bahala cunineeyeen iyo niman aan xaqooda de la eegi karin inay nin sharxi kara weeyaan waa marka labaad ee waa nin masiixiya nin masiixinimada ni macna kale samaynaysa marka kano waxa la rabaa in la tusiyo qoladan muslimiinta kristanka iyo dawladda tatarka inay wada socdaan oo qadiyadaana fahmo waliba maya farqiin meeshan la yiraahdo iyo gobolkan uu ka talinayo al-kamil muhammad al-ayubi dawladaha ku hareereysani dhanka bariga armenia ka xigta oo boqortooyo kristan markaa ah dhanka waqooyiga waxaa ka xigta kurj kurj waa georgia oo iyana dawlad masiixiya maadaama labada dhinac kalaba ay ka xigaan labadan dawladood xagga hoosana oo waliba junuub sharqiyana dee badruddiin lu'lu'baa ka xiga waa muusal oo isna waa ninkii hore ee xagga kan tegayey dhanka waqooyi galbeedna waxaa ka xiga labadii nina kale iyana dawladda u yimi ee kaakows iyo arsalaan labadii boqortooyo kale ka xiga marka wuxuu ku jiraa xeero dhammaanteeda xilfiga holako waqooyi bari koonfur hawd galbeed dhan walba xilfiga ayaa ka xiga mandaqada qure u banaanaan kartaa waa ninkana isku reerkayeen mandaqadii soo ayn turkiga hoostiisa laga baxo dhanka iyo xalab dabeetana dimashq loo kaco intaasoo qura dee naasir yuusufna isna kama gadisna kuwa kan marka wuxuu u eeg yahay jaziira yaro mu'mina oo ku dhex taala koox maxaynu nidhaahnaa munaafiqiin iyo gaalays wadata ah ayaa dhan walba ka soo xigta kamil wuxuu qaatay go'aan ah inuu dagaalamo meel kasta awoodiisu dhigto inuu dagaalamo ergegii la soo diray jawaab wuxuu ka dhigay inuu isaga madaxa ka gooyo islaamka ma aha in ergeda la laayo hase yeeshee ninka kani wuxuu ku kacay ergegii loo soo diray qisiis yacquubi isagana madaxu ka gooyey marka waa iclaanu xarb waa dagaal baan diyaar u ahay holako we wixii kalaad samaynaysa aad u wareeg holako markii uu ninkani dagaalkaasi iclaansaday ciidan buu diyaariyey uu dhiibay inanu dhalay oo ashmat bin holako la yidhaahdo ayaa ciidan la siiyey waxaa la yidhaahdo waxaad u kacdaa maya farqiin
magaaladaasi al-Kamil al-Ayyubi wa haysto ayaa ciidankaasi loo diray. Isla markaa waxa la amray duulkii raay heereere ka xigay inay de irhaabiga dagaalkiisa ka qayb qaataan. Dabeetana labadii dawladood ee Armenia iyo Georgia ee xagga sare ka xigay iyana ciidamay soo direen ay dhankooda dagaalka ka soo galayaan. Waxa uu go'aansaday ciidamadiisa inuu maadaama laga tiro badan inuu magaalo isugu geysto oo meel qura dagaalka ka galo. Afar bilood qabsashadii Baqdaad kadib, Rajab markay marayso ayaa la go'doomiyey magaaladaasi Meya Farqin la yidhaahdo. Magaaladani way dagaalantay, waxaanay go'aansatay inay dagaalka wadaan. Amiirka hoggaaminaya waa nin geesi ah, isla markaasi waa nin gacan furan, laakiin waa nin nool duni aqbiyaa ay nooshahay. Madax muslimiin oo magarata ah ayuu ku dhex nool yahay. Waxa uu go'aansaday markaas wixii uu hanti haystay, intuu dadka isugu yeedhay inuu yidhaahdo waxaan adduun hayoo dhan waan ka baxay, hadday dahab tiya, hadday fidat tiya, hadday makhaazin tahay, ma magaalada hala difaacdo, xoolo waxaynu haysanay waa kuwa kan. Dadkoo dhammina waxay aqbaleen inay dagaalka la qaataan. Qoladii gaaladna waxay qaadatay go'aana inaanay isku maqiiqin meesha tan aynay go'doomiyaan un xisaar in la saaro. Xisaar baa la saaray. Ciidamada uu wato ninkan Al-Kamil Muhammad waxaa ku jira bay dhaadeen laba nin oo Faarisiin ah, yacni laba Faaris ama laba dagaalyahan oo ciidanka Tataarka aada u dawakhiyey, xamlaad aada u adag oo ku dhufo ka cararana ku qaaday. Waxaa aada ugu adkaatay Tataarka inay magaalada tan galaan, laakiin dhanka kale waxaa u fududaatay go'doomintu inay mid dhaba noqoto. Dhinacyadii gaalada ka xigtay dee ciidamaba ka soo xiga, dhinacyadii muslimku ka xigayna waxay aqbaleen annidaam iduwali aljadiid inay u hoggaansamaan. Waxaa cilaaqaadka loo gooyey markaasi magaalada Simiya Farqin la yidhaahdiyo wixii deganaayo dhan waxaa la joojiyey in waxba haba yaraatee, la raashin wala biyo wala hub wala waxba toona inaan laga gadin ama xaggooda loo kaxaynin. Shacab iyo umadiba isku raacda. Yacni waxaan rabaa inaynu ogaanuun taariikhdu mar kasta oo muslimiintu ay daciifaan iimaanku uu liito mabaadiidu ay lunto waa nafsuha. Taariikhda idinku nooshiin waxaa maqlayseen Ciraaq baa la go'doomiyey, muslimkuna waa la go'doomiyey, raashinka iyo waxwalba. Waxaa maqlayseen Gaza la go'doomiyey, raashinka iyo hubka iyo wax walba waa loo diiday. Dowlad weyn oo dabaabayaal iyo kaarayaal iyo dayarada wadataana waa garaacaysa, waa tumaysa. Kuwa ku xigaana godkay qoteen ee ay bariiska ka raadsadeen godadkay ka duminayeen waa nafsuha, waa shaakiladaasi uun. Marka kan addowla alkubra Maraykan maaha, addowla alkubra dunida markan ka talinaysaa waa Mongolian, waa dowladda Tataarka. Duwalka yarare muslimiintuna waa tuulo tuulo, waa Ximis iyo Muusal iyo Xalab iyo Dimashq iyo Mardin iyo waa magaalo magaalo, waa sidaa iminka u yihiin un gobol gobolka yaryar iyo waxa yaryar. Waxaa la amray markaasi cunaqabateyn in la sameeyo. Cunaqabateynta cid dumin kartaa ama ka hortegi kartaa ma jirto. Caalam alislaami dowladihii yaryaraa ee dhamo joogay waa isku raaceen. Waxaa iska macruufa wakhti kasta sida ay u jiraan dad musabbitiina oo dadka niyadooda jabiya oo dib u dhiga oo yidhaa wax layskama celin karo oo in laysdhiibaa roon oo kan waxaa akhriya. Mar kasta waa joogeen waa la akhrinayay. Qaar munaafiqiin oo madaxda nooca kana ammaano yidhaahda min alxikma waasiyaasa, farsamada nimankana hayaan, ayaa xikmad iyo siyaasaddu mar walba waa joogtay. Waa joogeen mar walba dad yidhaahda cidda muslimka isku dayda inay wax iska dhiciso la yidhaahda waa waalayin ama may xisaabtamin ama waxba kala garan maayaan, cid tidhaahda waa joogtay.
magaalada tani laakiin waxay go'aansatay inay wax iska celiso. Waxyaaba aadka u cajiibka markaa waxaa ka mid ah taariikhyahanadu ay sheegaan dadka qaar waa la fahmi karaa bay leeyihiin baqaa iyo waxa ku kalifay. waxaa ka mid ah muusalka haystee Badruddin Lu'lu ah iyo salaajiqada madaxdoodii qoladii Turkiya ka talinaysa ke Kawsa Thani ama Qalj Arslan Raabica kale, laakiin waxay leeyihiin ceebtiisa waxa aan la aqbali karin la qaadan karin. waa ninkan ay ninkana isku reeriyina shalayna uu yimi lahaa waraan kula difaaca wadannada ay la difaac ee lahaa ciidan baan kaa soo daba diri doonaa iska noqaa Naasir Yuusuf Al-Ayuubi oo labadii magaalo ugu xoogga badnaa ama ciidamadii ugu xoogga badnaa markaa isagu haysta. mu eegin diin iyo caqiidadii kala dhexaysay, ma eegin jaarnimada iyo waxa kala dhexaysa, ma eegin bucdiga istaraatiijiga iyo haddii kan la soo cuno in isagana berita la cuni doono. intaa waxa u dheer labada ninba waa ayuubiyiin, waa isku one family. mu eegin qoladan la bakhtiinaya isla faamiligiisii inuu yahay shalay baana awowgood dhintay Salaaxiin Al-Ayuubi, waxaasoo dhan ma eegin. isagoon Salaaxiin Al-Ayuubi 70 sano weli ka soo wareegin ayuu xaalku halkan maraya. Al-Kaamil ninkani waa ka yidhi marka lagu weeraraabaan kuu soo hiilinaya Nujd iyo Kaalmo ka dalbaday, se waa diiday inuu gargaaro wax kaalmaa inuu u diro, waayo kumaba fakarin marnaba inuu da dagaalamo. bal eh dee wufuudda raggii diraya buu ka mid ahaa inuu ninkan u gargaaro daaye wafduu diray uu madax uga dhigay inankiisii Al-Caziiz la oran jiray oo hadiyada hoolaka ugu sii dhiibay hadiyadaha iyo bogaadinta muslimka leynteeda markuu sameeyo kadib codsina wuu u dhiibtay hoolaako. uu leeyahay qolo xaggan iga xigto Masar la yidhaahdaba rabaa inaan ku diilo eh, waxaan rabaa dee dowladda weyne inay caawiso qolada tani la qabato. bal waalida arag adigu muslimka xaggan laga soo xaaqaya kaydadiisu xigeen baa hadda xisaar ku jira, isna gaalku wuxuu weydiisanayaa in madad la siiyo qolo kaloo muslimiin oo Masar la yidhaahdo xaggan kasii xigta dowlati Mamaliik inuu ku duulo. laakiin dee nimankan siyaasiyiinta waaweyne markaa dunida ka talinaya ninkan casnimadiisa wuu fahmay. holako wuu xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay sidee iyadoo madaxdii wadannadu ay imanayaan oo lay bogaadinayo lay tahniyadaynayo aad adigu inankaaga u soo dirtee tahniyadda adigu aad uga soo qaybgal weyday mas'aladaa. holako wuxuu arkay inaanay sha'nigiisa weyn wax u cunta maahay nooc min xaqiraada inayt dowlati tatari lkubra inuu soo diro Dimashq iyo Xalab ninka haystaa inan ku dhalay wax cuntama maaha muuliqin arrinkaa. iyada dowlad kale ku sii duulaya ee caawadaba intaan laislaba gaadhin may tani u cuntamin. sidaa daraaddeed holaka warqad buu qoray waa Naasir Yuusuf uu dirayo waraaqda maxaa ku qoran. waxaa macruufa holaka af carabiga ma yaqaano, Mongoliana carabiga laguma yaqaano, laakiin meel kasta kuwa aftahanno oo turjumaanno oo munaafiqiin oo aduba oo luqada yaqaano wax walba yaqaanaa hoos ordaya. waa tan warqad buu qoray, bal holaka warqadiisa u fiirso. Naasir Yuusuf wuxuu leeyahay halay caawiyo. holaka jawaabtan buu diray alladii yaclam bihi almalik Naasir saaxibu Xalb anna qad fatahna baghdad bisayfi llahi tacaala waqatalna fursaanaha wahadamna bunyaanaha waasarna sukaanaha kama qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz ina almuluka ida dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun واستحضرنا خليفتها وسألناه عن كلمات فكذب فواقعه الندم واستوجب منا العدم وكان قد جمع ذخائر نفيسة وكانت نفسه خسيسة فجمع المال ولم يعبأ بالرجال وكان قد نما ذكره وعظم قدره ونحن نعوذ بالله من التمام والكمال
إذا تم أمر دنا نقصه توقع زوالا إذا قيل تم إذا كنت في نعمة فرعها فإن المعاصي تزيل النعمة وكم من فتى بات في نعمة فلم يدر بالموت حتى هجم إذا وقفت على كتاب هذا فصارع بالرجالك وأموالك وفرسانك إلى طاعة سلطان الأرض تأمن شره وتنى الخير كما قال الله تعالى في كتابه العزيز وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وراغض القرآن كوكو قرية هولك كسعطة هولك وحوقي إنما كل هذا ينعي سأدر أدد وحودر وراغض أولي هاي وأقيا هيبو يري بغر ناصر وحلب نكا كتل ياهي إنن بغداد كفر أني سيفتي إلهي بولي وأن قيسيا شهد الليني وأن دسمه دي دوميني وأن ددك دي محابس قفالشية محابس قادني سيد إلهي بقرآن كي يريبو يري بغردو هدي مغالا قالان وفساديان ودك دي مدحدا هابي دليان وكذلك يفعلون وانو يردني بود بقر كادي سؤالان ويديني بامبو نوشيغي دبتنا بلا يا قبصتي بولي وحانو نغم متي دلبو متي بولي حول بدن بو ارور صدي نفلي دتو اهابولي حولو اروري ركس مردقن بولي xoolaha ragii ilaalin lahaa mu dhaqanin buu leeyahay magciisa weynaaday sharaf buu yeeshay ilaahayna waxaanu ka magan galay buu yiri dhameystirinka dabadeed nuqsaanta timaadaan ka magan galay buu leeyahay dabeetana gabay buu tirinaya mas'alada ka waramayo wax walba haday kaamilka gaadhaan kamaal yeeshaan inay dhibaato ku dhacdo kadib buu xulay holaako waraaqdaydaasi haday ku soo gaadho فصارع بالرجالك وأموالك وفرسانك إلى طاعة سلطان الأرض لسو دق دق بولي وحاط رق يحوله إيه قيسيال يفرضه يسطبا سوك حيه ودق دق وكالي بولي بغرك الدوني دا كتالية مركاس ومبات شر كي سنة كن بدقلي كرتا خير كي سنة هلي كرتا سيدة إلهي وقرآن كوشي قي بولي وان ليس للإنسان إلا ما سعى بن آدم بميولي وحش قيستن موياني وأن سعيه سوف يرى وحش قيستنا وهو أركي الدونة ثم يجزاه الجزاء الأوفى ولا تعمر نبو يلهي سرتاقين إرقي قانقو صادري سداد إرقي قي هوري آن بسهر تاكتي أدو إيمان ويدي دبتنا وحقو قري فإمساكم بمعروف أو تصريح بإحسان وقد بلغنا أن تجار الشام وغيرهم انهزموا بحريمهم إلى مصر ولببولي وحيسو قاري تجار تادي وحيستي قار بضنو كم دين عررين وحوليه يد مركية وحباي قاتين ومصر وعررين وأنا واقع شرطي علماء دويدادا فإن كانوا في الجبال نصفناها وإن كانوا في الأرض خصفناها وحاسي يا عرد مبودي هداي بورا فولانا بورا هوانا فوفي دونا وي بدي دونا مبودي هداي دول تجينا وان لقوين دونا يوي دقي دونا دابا تنقب اي كلاي قرين من كي ايدو بدا هايو حنين اين النجاة ولا مناص لهارب ولي البسيطان الندى والماء ذلت لهيبتنا الاسود واصبحت في قبضة الامراء والوزراء كما يكالو قرى مركا اولي هاي حقيبة لغو نبت قليا حقيس الله عرر كريا أنا قلت دوني دورا يعني قعنت يقول شرته هيبة يدا لباح يدا ود اللوبي قعنت يدنا وحا أمر إيا وزيرون من أهل كان كو هيابو لي وراق داسا الله قري بغر كيد مشق هيستي إيا حلب كتليني محاكا في ليسان مركا kursiga wala jecel yahay in laga kacaana ma fududa ninkii uu hadaayaadkii wax walba u direyna saambu ku soo jawaabay haddu jihad iclaamiye marka Nasir Yusuf wuxuu leeyay
جهاد وياه ومر بغدادنا الله يستو مية فارقين اي كوچرتو حصار اي كوچرتو مرك اي كرسي جيسا سو قادي اي جهاد اعلامي وحكا قدرن جهاد اعلامنت نمبو هادنا الدرا حقو الدرايا ممالك تو درا مصر بونينو درا ولي اي سو قادا شلينا حقو الدرايا هولاكو نينو دراولا هاي سو قاد قولادا مان قبصانيا ايو عيدا نسي كيو لها وان قبصانيا ايو هادنا ادرته الرسول وحولي هاي واري سو قاد والي هاي تتاركي باي هاي يعني مركا مبادئ دولنطه اممكو ايديولوجيا يا عقائد يا وحي الرميسيين مركا اللومان ساسي نغضان نينكي مرنا عدو اركان مرنا صاحب اركان هلا يا بن مانتا دات صوماليا كوني يكو هيجي و هيجاركتو مرنا هابشيلالي و لالا دغالامي مرنا هابشيلالي صويا و نسوغا غولكا لنا هاي سي و نفس الشيء و مبادئ هاداي لونتو كرسي غومبا اصالا كرسي غا و هي و كنا بدلايو دي قال لكيني كريه دي مسلم لكيني كربا و هي كرسي غا الى لنكريه و لكيني هادا نكنا ضيقا اكتسي جهاد بكاي على انسان aamadana badba loo sheegay in jihadkaasi la galo An-Nasir Yusuf magaalada ku xigtay uu go'doomiyo raashinku ka jaray wax walba uu diiday in ay tolka haye haatana jihad buu ilaami dadkii badba xama sadiqaad oo aqbalay way dadku waa muslimiin isla markaana gaalkan tataarka ma rabaan aktoodana waa ku adagtay in gaal uu xukumo bulshadii badbaag bashay dabeetana dagaal baa loo diyaar garoobay laakiin dagaalku dhab ma ka yeey Nasir Yusuf dagaalku dhab ma ka yeey su'aal Sweden la weeyaa waxa hayaa dad dagaalamayo inuu ama kuwa xisaarka jira dagaalka ka taageero ama bal sidii kale uu dagaal u gali karo bal u fiirsa hadaba say taariikhii hanadu sheegeen waxay dhahay ciidan buu ururiyay ciidanka wuxuu ku ururiyay Barza tuulo yar oo la yiraahdo Dimashq ku xigta ayuu ciidankiisa isugu keenay de waxaana ahayd xaqu ka taliya ma Dimashq buu ka taliya mise ila Halab buu ka talinay waxay idan Halab xaqa shisha ka maro way tatarku waxay go'aansadeen dhanka sare inay ka soo galaan iyadoo qadiyada markaan ka warramayo hoolaka iyo sheekadiisa tilmaami doono laakiin Halab kamo difaac galina wadankiiba intu ka soo kacay buu wuxuu yimi maxay Dimashq duuleedkeeda tuulo yar ku taala ayuu ciidanka ku ururiyay si uu halka uga dagaal galo waxa uu sameeyay marka amiradii kale meelahan daadsanay ayuubiyinta abu waraaqo u qortay أمير كرك كرك و البحر الميت بي بريقة كحكتا و أردن قلعة وينو كتالو معروفة هاي و إسنا عائلة دامت كميدة المغيث فتح الدين عمر نلا إله هذا أيا كتاليا كاسو قرط أولي يسو قاد كان إنو أنين شاكلة دي سا مرة إله وان دقال ما يا مرة دقال كبحة مرة كدولة مصر مرة كسونا وضا انت أمركو سميي balan ninka ay dagaalkiisii deer garowgiisa halka ku deyno ninka loodan jiray holaako oo qalcadii shahaad degan oo ciidamadii meesha ku urursaday wuxuu diyaariyay sidii uu dagaalka u gali lahaa maadaama uu Nasir Yusuf eelan saday inuu dagaal bilaabayo waxa uu ninkani si xoojiyay xidhiidhkii uu la lahaa masiixiyiinta isla markaasi waxa uu bilaabay si xidhiidhkaasi uu xoogobo inuu hadiyado iyo abaalmarino siiyo boqoradii dagaalada la galay masiixiyiinta ahaa oo Haytham oo Armenia ka talinaya iyo Georgia boqorkeedii iyo Amir Antakya Turkiga qayb ka mid ah ninka talinayo Bohemond la yiraahdo kooxahaasi hadiyado badan buu siiyay
ciidankiisii markuu soo kaxeeyey umu arag boqorkan jihaadka ciilaaminaya wax weyn inay tahay, laakiin wuxuu bilaabay sidii uu ciidamadiisa u kaxayn lahaa. ciidamadiisa marka la eego laba waddo mid baa u furan, inuu ka soo baxo Iraan ow saxaarahan ballaadhan ee Ciraaq iyo u dhexeeya Suuriya uu maro ow Dimashq halkaa ka galo oo dagaalkaasi uu si fija ah u galo, laakiin ciidan aada u ballaadhanna wuu wataa inuu galo meel khatarana wuu diiday. goobtani bidabd waa meeshii uu Khalid ibn Walid markuu Shaam iyo Ciraaq dagaalka u kala soconayay, waa dhulkuu fardaha ku marayaan ceel iyo baatoona lahayn, oo runtii cawaamishii Nasriga alle uu ku siiyey waaweyna ka mid ahaa inuu saxaaraha si muddo yar kaga gudbiyo ciidamadiisa. laakiin ninkani wuxuu doortay waddo ka fudud inuu maro, waa waddo ah inuu Ciraaq waqooyigeeda u kaco, laakiin taasi waxay keensanaysaa labada webiba inuu ka tallaabo oo Turkiya xaggeeda hoose Diyaar Bakar soo maro oo dabeetana waqooyiga Suuriya oo xagga sare uu ka soo galo oo Xalab iyo dhankaasi uu kaga yimaado. go'aanka Abu Hoola ka qaatay inuu xagga sare ka soo galo, waayo inkastoo anhaarta iyo webiyadu ay yihiin mucawiq dabiiciya, yacni shay ciidamo ballaadhan in laga tallaabiyo ay adag tahay, haddana waa dhul daaqsin fiican leh oo fardaha iyo dee ciidanku dhulkan uu marayo ay wax fiican ka helayaan, biyo badan leh oo aan la haraadaynin, isla markaana waa meel u dhow ciidankii hore meeshu u diray, oo haddii ay u baahdaan taakulayn miya farqin ciidankiisii go'doomiyey inankiisu watay, dee waddadan iyo meeshaas ilaa 170 kilomitir meelahaas ay isu jiraan xaggaana taakulayn buu siin karaa. wuxuu doortay markaa, inkastoo cunsur mufaaja ay ahayd inuu tan kala maro, inuu taa sare maro oo aanu ciidamadiisa iska lugoynin. ayaa ciidamada aadka u ballaadhan ee ragga badhay ku sheegay ilaa 250,000, qaar leeyihin ilaa 220,000, aduu ciidamo 100,000 ayuu wadaa. Hamadaan buu ka soo dhaqaaqay, isagoo dhanka galbeed u socda, buuraleydaasu ka soo tallaabay Ciraaq ayuu waqooyigeeda bari soo galay, magaaladan Irbil la yidhaahdo Turku kurdidu degaan buu maray, waa sii dhaafay magaaladan Muusa la yidhaahdo ayuu tegay, oo Badruddiin loo agri uu haysto waa ka tallaabay. halkaasu wuxuu kaga tallaabay webigan Dajla la yidhaahdo, oo aynu odhan karno waa teedkii koowaad ee biyo ee celinayay, oo ciidan intaa leeg in webi laga tallaabiyaa wax fudud maaha. saa daraaddeed mantaqa aamino aan dagaal ku qabsanaynin waa inuu ciidamadan ka tallaabiyaa. markaa Badruddiin lu'lu' maaha nin dagaal, waa ninkii soo dhaweynayay, meeshaasuu ka tallaabiyey. waa ka sii socday ilaa iyo uu ka tallaabay webiga Dajla oo dhanka kale uga tallaabay. dabeetana wuxuu sii qabsaday magaalada Nasiibiin la yidhaahdo ee koonfurta Turkiga ku taalla, waa magaalo markaa 170 kilomitir u jirta miya farqintii. halkaa markuu joogay ee magaalada qabsaday aanu wax dhiba la kulmin, ayuu magaalooyinkii yaraa ee agagaarkeeda ahna Xaraan iyo Raha iyo Albiira iyo magaalooyinkaasoo dhan buu yana cagta mariyey. waa koonfurta Turkiga oo dhan markaa ayuu gacanta ku wada dhigay. halkaa markuu joogo waxay yidhaahdaan dhanka kale weli xisaarkii wuu ku socdaa magaalada Miya Farqiin, inuu inahaa ka soo tallaabo oo uu soo socdo ilaa iyo uu soo gaadhayo Albiira ayuu kaga tallaabay webigii Furaat ee u dambeeyey, ilaa iyo uu ka soo gaadhayo xuduudda Turkiga uu ka soo tallaabo oo uu soo jirsado magaalada Xalab la yidhaahdo, in 50 kilomitir u jirta. waqtigaasi waxay ku qaadatay 1 sano ciidanka tirada leh
in halkaa laga dhaqaajiyo sida loo wado intaasoo magaalada la dhexmariyo intaasoo dhan uu sii socdaa waxay ku qaadatay hal sano muxaram marka ay marayso lix boqol konton iyo sideedii ayuu wuxuu bilaabay inuu square ka qabto magaalada xalab la yidhaahdo xalab waxaa markaa amiir ka ah oo wakiil uga ah naasir yuusufkii adeerkii oo tooraan shaah la yidhaahdo oo isna ayuubiyiinta ka mid ah tooraan shaah waa nin mujaahida oo dagaalyahana wuxuu diiday magaalada inuu furo markaasi ee dagaal buu iclaansaday nimankii tataarka ahaana manjaaniiqdii ilaa labaatan manjaaniiq manjaaniiqdu waa almadaafic athaqiila fi hada alcasr waa madaaficdii waaweynayda casriga derbiyada lagu dumin jiray ee magaalooyinka lagu weerari jiray ilaa labaatan manjaaniiq buu rakibay waxaa bilaabantay in la garaaco magaaladii xalab la odhan jiray sanad iyo lix bilood meelahaas bay maraysaa markaa miya faarqiin inta ay ku jirto go-doominta magaaladii miya faarqiin la odhan jiray waxaa ka dhammaaday raashinkii inay se isdhiibaan way diideen dabeetana wabaa xanuunna ka dilaacay dadka intii badnaa gaajay u geeriyoodeen iyo xanuunnadii markii dhaqdhaqaaqa magaalada uu yaraaday bay waxay bilaabeen qoladii ciidankii dul fadhiyana inay manjaniqyada ku garaacaan oo ay dumiyaan suurkii ama qalcadihii ku wareegsanaa magaalada siddeed iyo toban bilood kadib sannad iyo lix bilood kadib ayay magaalada gudaheedii soo galeen taariikhyahanada qaarkood waxay yidhaahdaan dad nool magaaladaba waxaa loogu yimid toddobaatan qof intii kale xanuun iyo gaajo u dhimata qoladan gaaladna waa iska dul fadhida un maadaama niman dagaalyahano markii hore dagaal u iclaansado in badan la dagaalamayay ku jireen kumay dhiiraninayana inay galaan magaalada dadkii ku jiroo dhammi waa madheen taariikhyahanada qaarkood baa waxay odhanayaan toddobaatan qof baa noolo loogu tegay oo uu ka mid yahay alkaamil alayuubiy alkaamil muxamed alayuubi uu ka mid yahay ayay nololba isaga ku soo qabteen markay nolol ku soo qabteenna waxay go'aansadeen in loo diro hoolaako hoolaakaa loo soo diray markaa hoolaako oo xalab square ka haya ayaa waxaa loo keenay iyadoo la sido ninkii la odhan jiray alkaamil muxamed alayuubi waxay dhahdaan markiiba may dilin ee magaaladii uunbay baabi'iyeen guryihii way gubeen derbiyadeedii waa dumiyeen wixii qalcad iyo suur ku yaalay waa la dumiyey ninkanna maxbuusnimaa loo hayaa maxaa ay u dili waayeen markiiba waxay leeyihiin lacalla inuu rabay ayuubiyiinta kale inay isdhiibaan oo kan ximis jooga iyo kan dimishq ka dagaalama iyo xalab tawraan shaahan jooga iyo nimankan meelahan ku jiro dhan ninkan waa isku family marka maadaama oday odayadoodii ka mida gacanta lagu hayo inuu noqdo kow cunsur mufaawadaad wax haddii iyagaba wax laga qabto ay ku mufaawadoon karaan waa marka labaade inuu sugo inta ay wax iska bedelayaan warkii ahaa markuu yimi in magaaladii miya firqiin la qabtay ninkii odayga ahaana lasoo qabtay magaaladii la odhan jiray xalab way niyad jabtay waxaanay u arkeen iyaguna inaan wakhti u hadhin waxaanay go'aansadeen meelaha qaarkood inay albaabada isaga furaan oo la soo daayo laakiin tooraan shaah oo zaciimkoodii isagu wuu diiday fikradda wuu aqbali waayey markuu arkay in wixiiba jabeen oo aan wax weyni jirin ayaa waxaa la bilaabay ninkan odayga ee la qabtay in tacdiib loo bilaabo
هلاكو وحو امري ان لا خيدخيدو marka la xidhiidhe kadibna isagoo nool hilibkiisa in la googooyo kadibna in isaga la cunsiyo isagoo nool ba la xidhay salad ba kolba la soo jaraafka laga galiya isaga la cunsiya sidii loogu waday buu ku dhintay al-kamil muhammad al-ayyub isagoo xidhiidhan oo hilibkiisa la cunsinayo ayuu rahimahullah isagu geeriyooday laakiin kuwa badan aynu ka warrami doona iyagu waxay geeriyoodeen iyagoo dhulliya an-Nasir Yusuf xagga dambaan ku tilmaami doona siduu ku geeriyooday isagu laakiin kan isagoo shahiid oo dagaalamaya oo sharaftiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba difaacayo geeriyooday ilaahay quraanka wuxuu ku leeyahay walaa taxsabanna alladhina qutiluu fii sabiilillaahi amwaata بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين جيري دوالو سمي ولا ود جيريوني لكن وحك لقدسا قف سوچه دو دنتيس iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa difaacaya inuu geeriyoodo iyo qof dhaliila oo isdhiibay oo dulloobay oo haddana dullinimada ku dhintay aad bay u kala fogi waxa aan wax badan sii joogin markaa inay isdhiibto xal oo albaabada ay furaan laakiin uu diido amiirkii ka talinayay oo ah Tawran Shah Shah Xuseen aad halkan soo fariistay mala waqtigu u dhan yahay halkaas ayay noogu joogaysaa wasalaamu calaykum wa raxmatullah